السلام عليكم أصحابتك وحرن channel كيغا فرحية عبد الله وإذا سلام مايا ميل وليبا وأدري ذا كجوكتان سو دواذا محن عاوة إذين هيا وحان إذين هيا وحكو دوان وحيابه آتوري إيغا براتين وحان إذين سو دياريي وآن وقت إذين كوكو سو بحيي سيادوغا فائدان على مدها اللغو قرطو قفك جعيلك هيو وهذا على مدها اللغو قرطو مركي أذيغا إداوانيو جعيلكو هايو فهمتي marka waa ka saacawa waxaan idin soo diyaariyay astaamaha ama calaamadaha lagu garto qofka uu jacayl ku haayo ama jacayl xadlaafahi uu ku dhacay lamaanihiisa haysta ama yuusan haysanin qofka jacaylka uu haayo astaamaha lagu garto gabar iyo wiil labada dhinac way ka hadlaysaa marar fara badan waxay soo dhadeen farxiyo maxay tahay inta badan adigu gabdhaha kaliyaad ka soo hadashaa caawa hadaba astaamahan aan idin soo diyaariyay rag iyo dumar boo isugu jiraan wiilasha iyo gabdhaha labada dhinacba waaye marka insha Allah daawasho waxaan calaamadaha lagu garto qofka jacaylka dhabta uu haayo rag iyo dumarkuba marka adiga ma kamid tahay bal iska eeg jacayl dhaba ma ku haya ama adigu qayb ka tahay ila daawo muuqaalkan marka waa 20 astaamood ee lagu garto inuu jacayl dhab ah adiga kugu dhacay daraasado dhowr ah oo xiriir ah oo ay sameeyeen xeeldheerayaasha ku talax tagay ama iyagu aad ka ugu dheeraaday arrimaha jacaylka ayaa shaaciyay astaamaha gaarka u ah ee lagu garto qofka jacaylka dhabta ah hayo ama uu haleelo taa oo aad ku garan karto haddii aad isku aragto astaamahan in adigu jacayl dhaba uu ku hayo qofka sida dhabta ay waxa uu jeceli waxa uu ilaaliyaa uuna sharfaa lamaanaha kale uu jecel yahay si ka badan sidoo uu daryeelo naftiisa astaamahan waxa laga hadlayaa ragga iyo dumarka labadaba waxa la yiri qofka sida dhabta ah waxa uu jecel waxa uu ilaaliyaa uuna sharfaa lamaanaha kale uu jecel yahay si ka badan sidoo uu daryeelo isaga naftiisa lamaanaha aad sida dhabta u jeceshahay waxa uu noqdaa ka u dambeeyay aad ka fikirto habeenkii iyo kan u horeeyay aad ka fikirto subaxii marka aad indhaha kala qaado qofka jacaylka rasmiga ah haleela si dhaba ayuu u ilmeeyaa una ooyaa markasta oo uu xasuusto lamaanaha uu jecel yahay isaga markasta oo uu soo dhaco telefoonkiisa qofka sida dhabta ah waxa uu jeceli waxa uu aad u doorbidaa inuu noqdo codkii lamaanaha uu sida dhabka isaga u jeclaa ama iyadu u jeclayd markasta oo uu soo galo qol ay dad badan ka buuxaan waxa uu ka baaday gooba uu indhaha la raaca inuu indhaha qaac ku siiyo muuqaalka aragtida lamaanaha uu jecel yahay isaga ama iyada haddii uu ogyahay halka uu joogo lamaanaha uu jecel yahay masaafaday doonto ha u jirtee wuu u booliyoobaa wuuna u tagaa oo waqti badan ayuu ku bixiyaa si uu ugu tago haddii lamaanaha aad jeceshahay uu la socdo rag ama dumar kale waa inuu muuqaalkiisa ama muuqaalkeedu uu si gaara kaaga soocnaadaa bidhaan ahaan masaafo durugsan kuwa kale waxaa lagala jeedaa in adigu aadanba indha u haynin dadka kale marka laga reebo qofka aad jeceshahay waa marka adigu aad tahay qof wax jecel marka uu ku soo eego lamaanaha aad jeceshahay ay indhihiinu isqabtaan waad ka naxdaa garaaca wadnahaaguna si aan caadi ahayn ayuu u sii kordhaa mar haddii aad naxdo garaaca wadnahaaguna uu zaa'id noqdo waxaad ogaataa qofkaasi inaad jeceshahay markasta waad ka fikirtaa wax kasta oo aad aragtaa way ku xasuusiyaan jacaylkiisa ama jacaylkeeda waxaad jeceshahay hadalhaynta iyo warka lamaanaha aad jeceshahay iyo maqalka codkiisa ama codkeeda ilbiriqsi kasta mar waliba in laga sheekeeyo ama la soo hadal qaado ayaad aad u doorbidaysaa qofka jacaylku biyo dhigaa kuma dhiirado inuu si caadi ah ula hadlo lamaanaha uu jecel yahay markasta oo uu la hadlay waxa uu dareemaa naxdin saa'ida
jacaylka uu u qabo ama kalgacaylka awgii. 12 meel kasta xilli kasta iyo wax kasta uu qabanayo qofka wax jeceli waxa qalbigiisa ka dhex guuxa lamaanaha uu sida runta u jecel yahay. 13 qofka sida dhabta ah wax u jeceli waxa uu bilaabaa dhageysiga heesaha iyo musiga dabacsan oo ay ku jiraan erayada macnaha leh ee ku dhibca qalbiga ee ku saabsan qiimaha qadarinta iyo xushmada jacaylka kuwaasi oo isagu si aad iyo aad ugu socda qalbigiisana u qaboojiya. 14 qofka sida dhabta wax u jeceli waxa uu markasta doorbidaa inuu ka maqlo lamaanaha kale uu jecel yahay inuu ka bareero jacaylka oo ku yiraahdo waan ku jecelahay kama maarmo. 15 haddii uu ku hayo jacayl dhabahi aragtida indhahaaga iyo qalbigaaga waxa aad ku lamaanaynaysaa lamaanaha aad sida xaqiiqda u jeceshahay mar walbana waxa aad jeclaataa inaad xad ag joogtid ama isaga aad agjoogiisa ka fogaanin muuqiisa codkiisa iyo weliba sheekadiisa aad mar waliba wehel la ahaato aad u dhowdahay. 16 uma quuro qofka wax jeceli lamaanaha uu jecel yahay been qiyaamo iyo quursi guusha horumarka noloshiisana waxa uu arkaa isagoo hanta ku guuleysiga kasbashada jacaylka lamaanaha uu jecel yahay. 17 qofka wax jeceli dhammaan astaamaha midabyada bilicsan ee uu quruxda iyo udgoonka badani ka buuxo wuxuu mar walba isku dayaa sidii uu lamaanihiisa ugu geyn lahaa. 18 waxa uu jeclaadaa in makhluuqa dunida ku nool oo dhami ay la jeclaadaan lana amaanaan lamaanaha uu jecel yahay. haddii ay gabar tahay waxay jeceshahay in aad loo amaano wiilka iyadoo ay jeceshahay. haddii uu wiil yahayna waxa uu jecel yahay in lamaantiisa ama gabadha uu rabo ama uu aadka u jecel yahay in mar waliba uu ka sheekeeyo isla markaana dadkoo dhan ama dunidoo dhan ay la amaanaan. 19 waqtigiisa qaaliga ah iyo naftiisaba waxa uu u huraa lamaanaha uu jecel yahay har iyo habeenba. haddii ay yihiin dad meel wada jooga waxa uu time badan ku bixiyaa sidii ay waqti u wada qaadan lahaayeen. haddii ay kala fog yihiin waxa ay time badan qofka uu ku bixiyaa sidii uu telefoon ama qadka iga wada hadli lahaayeen. 20 oo ah kan ugu dambeeya daawadayaal jacaylka dhabta ahi ma gaboobo ma gamashiyo ma guro ma gaagaxo mana guura abidkii. qofka wax jeceli kamana qanco yoolka jacaylkiisa waqtigay doontaba ha la gaartee mana garawsado wax kasta oo xumaana oo lidi ku lamaanaha uu jecel yahay ha yaraato ama ha badnaatee. xumaan kasta uu leeyahay lamaanaha uu jecel yahay waxaa baabi'iya jacaylka baaxadda leh ee uu qofkaasi u hayo. waxaa laga yaabaa gabadha qofka ay jeceshahay in mar waliba xumaantiisu ay badato balse waxay ku cafisaa jacaylka xaddaafka ay u qabto. wiilka sidaas oo kale waxaa laga yaabaa in qaladaad badan ay ka gasho gabadhu jecel yahay balse jacaylka saxda ee xaddaafka markuu ku hayo qaladaadkaasi waxaa tirtira oo baabi'iya jacaylka baaxadda leh ee qofkaasi aad u hayso. waad ku mahadsantihiin asxaabay daawashada muuqaalka aan idiin soo gudbiyey mar walba sida aad iigu xirantihiin waan idinkaga mahadcelinayaa oo channelkayga yari xaataha ah aad la socotaan insha Allah mar waliba wax idin cajab geliya ayaan idiin soo dhigi doonaa waan heer gabsanaha caawa haddii muuqaalka xoogaa yara codka uu weynaa markaad codka dhageysanayseen ama aad daawanayseen raalli ka ahaada maxaa yeelay hargaba iska jiro marka codka waa iska yara xiran yahay insha Allah waa wada soconeynaa waa la iska warhaynayaa waan filayaa in qaarkiin fara badan ay ka faa'iideen qaar badanna ay ogaadeen ma jacayl baa ku haya mise jacayl kuma haya rag iyo dumarba astaamaan idiin soo gudbiyena labada dhinacba waa ay qusaysay oo meel gaara ma ayan ahayn oo labada dhinacba waa ay ahayd marka oo maasantiin like share comment subscribe waa dhankiina ha igala baqiilina.